ayadaanu dareen ku doomay markii dad siyaasiyiin guryahooda inta ku weerartay oo dad lagu laayay la aasay ayagoo ehelkoodaysan ka warqab oo cid kale xisaabtan bixisan jirin markii nin senator oo ka tirsan aqalka sare gurigiisa loogu dhacay oo xaaskiisii oo mas-uul ku jirtay ku galeen markii madaxweyneyaashii dalkan soo maro xasaanada ku lahaa oo dastuurka ilaalinaya ayrboorka isbaaranka loo dhigta la yidhi diyaaradihii ma bixi karaan oo looma ogolo marka wasiir ka tirsanaa xukuumadihii dalkan soo maro wuxuu wasiirka arrimaha gudaha ayrboorka inta loo istaagan la yidhi ma bixi kartid oo meela aadi kartid lama arko markii wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada qaarkoodna dokumentiyadii laga qaatay qaar kalena intaa ayrboorka yimaadeen laga katiinadeeyay xabsiyada la dhigay way iska caddeed horta waxa loo soo socday xildhibaanada inay yihiin berina diidi maayo guddoonka baarlamaanka isla sidoo kale lagu sameeyo mudan guddoomiye aniga waxay ila taha halkan foorumada gabadha xildhibaanada xasaanadeeda lagula xadgudbay oo dastuurka iyo shuruucdii dalkan u yaala lagula xadgudbay aniga waxay ila taha xisaab la-aan inuusan horta nada marin waxaan ku talinayaa midana guddoomiye hay-addu waxay leedahay taliin taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka in meeshaan inta la keeno sababta arrintaanu ay ku dhacday intaanu gobad falana lagu geysanayo dadka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalkan xilalka ka soo qabtay iyo kuwa hadda ahayo xasaanada laba in wax laga weydiiyo lagula xisaabtama mudana guddoomiye aan soo jeedinay cid sharciga ka weyn lama arko cid ka dhuuma kartana lama arko inaan yeelno maalin kasta in dastuurkii annagu dadka soomaaliyeed aan wakiilka uga nahayn sidaan lagu xadgudbo oo mas-uuliyiintii iyo muwaadiniintii si isla isku mida maalin kasta xuquuqdoodii lagu tumanayo mudana guddoomiye wax la aqbali kara ma ahan tala ahaan waxaan soo jeedinaa ha loo yeero taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka hana lagula xisaabto meeshaan isaga mas-uulka ku-xigeenaana annagu la xisaabtamaynin waxaana la xisaabtamaynin sargaar la adeejiyo ayrboor jooga waxaana la xisaabtamaynin mid jabboynta fadhiya mas-uuliyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isaga ayaa qaadanaya in lagula xisaabtamaa qabaa mudane guddoomiye aad iyo aad aan mahadsanid